assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan maalin wanaagsan sidoo kale kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysarub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sportska ugu dambeeyey fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar saaxiibada joogtadana ugu xiran muuqaalka noo sheer gareeya wargeysada meelaan dhiganayna sababta yurub waa noo fogtay waxaan ka bilaabanaa qaaradeena afrika iyo kulamadii la ciyaaray shalay iyo xalay koobka afcon si rasmi loo bilaabay iyo maanta maxaa jiraan ku bilaabaynaa ugu dambeyntii xulka cameroon waxay ka gudbeen caqabad kastoo ku aadanay martigelinta koobka qaramada afrika waxay soo bilaabatay tan iyo sanadii 2017 markaas oo diyaargarowga koobka qabyo uu ka noqday laga wareejiyey sidoo kale tan 2020 saameynta covid-19 ayaa diiday in cameroon koobka lagu ciyaaro ugu dambeyntii qadar alle ku dhacday in si rasmi u bilaawda shalay 24 saac ka horna cameroon waxay martigeliyeen dhacdada ugu weyn afrika 24 wadan isugu imaaday dhammaan xiriirada kala duwan caalamka way casuumeen sidoo kale tan madaxweyne xiriir kubadda cagta caalamka ninka lagu magacaabo Gian Infantino oo fifa hogaamiye isagana wuu joogay samuel etoo-na si adag u shaqeeyay 24 saac ugu dambeys ma uusan seexanin waa madaxweyne xiriir kubadda cagta cameroon wuxuu ku guuleystay caasimada yawunde iyo garoonkoodaba in si qurux badan tartan kaga furmo kabaastigan inta badan 800 waa la ogolaaday in lasoo buuxiyo afrika iyo caalamka indhaha ku hayeen cameroon qaabkii u martigelin karaan waxaynu ku bilaabdeen si guul ku dhahan waxaan ka hadlaynaa dayawan iyo sida afrika koobkan dabcan saameynta u lahay iyo qaabkii la gogol dhigay waxaa xigta gudaha garoonka inay galeen libaaxyada cameroon ciyaartooda koowaadna waxay ka badiyeen xul kubadda cagta burkina faso kulan ee 2-0 ay ku badiyeen weliba cameroonesk waa laga naxsaday laakiin intay soo laabteen ayay guusha qaateen weeraryahankooda awoodda badan ayaan la celin karin fiisanta abubakar ayaa 2 jeer shabaqa gaaray ciyaartaas markay soo ilaatay kadib waxaa xigta kulan xilliga dambe xal iskoor imaadeen ethiopia iyo sidoo kale cape verde waxaana guusha qaateen cape verde ama xulka loo yaqaana nas ahaan blue sharkska ayaa badiyeen libaax badeedka bluga loo yaqaan inta badan cape verde ethiopiankan waxaa looga badiyey 1 gool ebere ciyaartana waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo julio tavares oo weliba qaybtooda ciyaarta shabaqa gaaray ethiopiankana 10 ciyaartooy ku dhammaysteen kadib markii ciyaaryahanka lagu magacaabo yarad bawaha uu casaanka qaatay sidaasay ku soo ilaatay shalay gruubyada la ciyaara maanta mashquulka aad u badan yahay 4 kulana la ciyaari doonaa oo group b iyo c group b markii aan firin waxaa ciyaari doonaa xulka senegal oo koobka loo saadan leh waxay wajahayaan zimbabwe ciyaar bilaaban doonta 4 galanimo xilliga geeska afrika senegalna waxaa ka maqnaan doona goolayooda tayada wanaagsan edward mendy iyo daaficooda way araga qaalidu kolibali labadaanba covid-19 ku dhacay isla group b kulanka xiga xul kubadda cagta guine waxay la ciyaaraan malawi ciyaar bilaaban doonta 7 fiidnimo xilliga geeska afrika group c waxaa jira kulan classic oo la wada sugay aad u xiisa badan morocco waxaa iska hor imaan doonaan ghana ciyaar bilaaban doonta 7 fiidnimo xilliga geeska afrika kulanka ugu dambeeyna gaabon waxay la ciyaaraan comoros oo wuxuu bilaaban doonaa kulankan 10 PM ama 10 habeenimo xilliga geeska afrika gaabon waxaa ka maqan hogaamiyahooda biyare amerik obamayan oo covid-19 ku dhacay marka aragtidiina ka dhiibta afrika oo shalay si guul ku dhahan koobkooda u bilaawdeen ilaa ay wuxuu socon doonaa hadduu alla idmanayo toddobaadka ugu horeeya febraayo ayuu koobkan socon doonaa bal markaana kusoo laabana back to europe waxaan ka bilaabanaa jaraa'ijada ingiriiska waxyaabaha maanta ee daabacayaan covariskan waxaa ku xadhan waa la kala qaybshay meelna dabaaldega liverpool ka muuqday kadib markii kooxda shrewsbury town ay ka badiyeen dhinacna waxaa covarka ugu weyn heysto ama si weyn loo hadalay sida ujeedinbo arsenal oo guuldaro kala kulantay kooxda nottingham forest koobkana laga saaray gunnerska 2018 xilligan kale factora la rabay markaas naadir eed waxaa reebtay isla kooxda nottingham forest hadda nottingham forest ayaa reebtay inkastoo nottingham forest hadda heerarka hoos ee joogaan bari waxay ahaan jireen kooxaha ingiriiska ugu awoodda badan toddobaatamaadkii looma dhawaan karin kooxdan sababta waxay ahayn kooxaha ingiriiska ugu awoodda badan number 1 ama 2 ahayn ayagii liverpool rival ka dhexeen jiray xilliyadaas toddobaatamaadkii waxay qaadeen 2 jeer ay qaadeen koob kor yaalay loo qaanyay UEFA Champions League sidoo kale markii la fiiriyay waxay qayb ka ahayn super cup-ka Europe ay qaadeen koob badan oo dadashan sida u diiwaan gashan waxaa la xasuustaa daawadayaasha qaba 7 iyo waxaa la dhigi karaa 6 ilaa ay laga soo gaaray 82 waa 6 yar isku xigta kooxaha ingiriiska yurub ee qaadaya koob koryaal ama champions league 2 jeer ka mid a nottingham forest ee xogta koobka qaataasa marka noogu filan waqtigii dahabiga soomaala marka waxdan hadda iska joogta heerarka hoose laakiin arsenal big team koobka reebtay dhinaca kalena marka la fiiriyo spars iyagana koobariska qayb ay ka yihiin way badiyeen oo kooxda morcom 3 gool halkaga badiyeen inkastoo coint uusa ku qancin bandhigii spars ay sameeyeen haddana kane iyo ninka lagu magacaabo lucas mori harry wingis shabaqa ay gaareen guushas ayay siiyeen kooxda spars anfield markii la fiirshana kooxda liverpool waxay ku bashaan naadiga lagu magacaabo shrewsbury town heerarka hoose joogto inkastoo marka laga naxsaadan wiilka lagu magacaabo gordon ayaa radis ciyaarta ku soo celiyay wiilkan wuxuu noqon taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu da'da yar liverpool fa cup shabaq u gaaray maadaama uu jiro 17 sano dhinaca kalena fabinho ayaa si naadir ah 2 jeer shabaq u gaaray halka roberto firmino uu shay gool kale qurux badan bobin wuxuu goolkan ku darsaday goolashiisa qurux badan loo diiwaangeliyay cv-giisa maadaama cirib uu ku dhaliyay fa cup-ka sheekadiisa markaan intaas kaga gudbino covariska ciwaanada heysto waxaa kaloo covariska muuqda macalin ralf rangnick oo manchester united hogaamiyo
oo wuxuu dhe buuq iyo waxankii banaanka socod shaqo ku maleeyo aniga wuxuu dhe ciyaartoydii socodin ka rabaa dhageysta caaw Aston Villa oo sugeys Steven Gerrard oo Liverpool oo xagjir oo Manchester naciban nahay waxaan u baahanay caaw inaan guuleysano farmasoonkiisa odaga professor kama tanaasulaya 4-2-2 iyo 2 ku soo gali doona 4 gadaalo iskaashan doonto 2 qadax cid la joogto 2 garbo cid la joogto 2 weerar cid la joogto marka waxa la macalinkan 5 gadaalo walaalo ka dhigay is weeshanayaan inta kale wuxuu kula fogaa 2-2-2 u ciyaaraa macalinkan waligiisa farmashankaas jecel laakiin waxa la Manchester inay farmasoonkan la qabsato itakistan waqti u baahantay caawan wuxuu wajahaa Aston Villa oo Steven Gerrard wuxuu sheegay dabcan kooxdiisa adag inuu gudaha garoon keenin doono maadaama koobkan uu damac kaga jiro kulankan bilaaban doona 15:15 habeenimo xilliga geeska afrika waxa lagu wadaa United inay hoggaamin doona Harry Maguire CR7 iyo Sokol Nikal uu magaca Marco Rashford oo 4:00 ugu dambeeyay siyaabo kala duwan kooxda kaga hadleen kaptan Harry wuxuu dhahay kooxda kaptankeeda ahay buuq ma jiro qaladka anaga iskale aan guuleysano CR7 wuxuu dhahay kooxdan ashma ah ma toosno waan ka tagaa wakiilkiisa la kulmay wuxuu ku balameen xil ciyaaradka inta ka dhiman kooxda waajibaad ka saarnaa uu ciyaaro kadib uu qiimeeyo naadiga uu ka tago dhinaca kale Marco Rashford wuxuu beeni inuu san faraxsanahay Rashford wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay ciyaaraha Manchester United uu ciyaaran ahay nambarka 10-aad wata hoggaamiyashan kamid ahay farxad darre imeyso uu ka dhawaaji macalinkana go'aanka siga iskale inuu ciyaarsiyo iyo inuu fariisiyo marka waa la isku jahwareersanina wuxuu difaacaa farxadiisa murugtiisa ninna wuxuu taagan meeshan waa isaga carara ninna kaptannimadiisa uu difaacana wuxuu leeyahay anaga qalad iskale hore aan u socono raggaasa lagu wadaa marka caaw inay performance sameeyaan gudaha garoonka si ay Manchester u caawiyaan intaas aan kala gudbeynaa marka sheekooyinka gossipka aan soo qaadan waxyaabaha maanta ugu horeeya qodobka ugu horeeya markii aan firno qodobada ka kooban waxa qaadanay oo si gaar ah loo hadalaya daawadaashan badan markii aan firno gudaha ingiriiska arimaha transferka qodobka waa waxa qaadanay ciyaaranka lagu magacaabo Tunja Indabele mabaka filan Indabele ciwaanka qaadanay laakiin sidaas ay noqotay shanaatan jirkan Spurs u ciyaar Faransiiska wuxuu rajaynayaa bishan kooxdan isaga tagay ninkan 20 milyan ka badan kooxdu ugu fadhiya Coentin wuxuu saar liiska guud wuxuu ninka hore hali dhaafsiyo sida haatan da Athletic ay daabaceyso in akal Spurs ciwaan kale ka soo baxay ku aadan Hollandeeska lagu magacaabo Steven Bergwijn asagana Coentin wuxuu dhe borsada qaad isla bishan afalaatan jirkan ay ka sa qalqaale u jirsada haatan journalist aan ka Fabrizio Romano uu soo daabacayo in akal sheekooyin kala soo qaadan karno waxa qayb ka Patrick Schick oo warar kaga ciyaaray Jack iyo Leverkusen oo shay ilaatan jir wuxuu sheegay in kooxdu isku faraxsan yahay xilli Arsenal iyo Man City baad goob ugu jiraan sida Sport Bild ay daabaceyso waxa kale la yaab leh kooxda Aston Villa ku guuleystay dhalanka lagu jiray Lucas Digne oo Everton garabka bidixda daafaca kaga ciyaaro 88 jirkaana maalmahan ugu soo foolo ku biiray kooxda Steven Gerrard hoggaamiyo sida haatan Sky Sport ee daabacays marka Gerrard kooxda qabqab ku dhisay Coutinho uu keenay Lucas Digne uu keenay Aston Villa awl bimo xumeen marka waxa muuqata Aston Villa shar laha soo socoto dhinaca kale kooxda Newcastle oo jahwareer ku jirto markaana waxay dalbadeen Chris Wood oo 30 jir oo weerar kaga ciyaar Burnley si u buuxiyo baaska u baney Callum Wilson sida Telegraph ee daabacayso sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha kuma badan sheekooyinka qaybkee golayaal ugu magacaashay given oo hore u ciyaaray jiray kooxda Newcastle wuxuu ku booriyay ninka lagu magacaabo Kobin Keller oo 38 jir Liverpool goosh u qabto inuu Anfield isaga tag wuxuu dhameeyay meeshan kuma fiicna Keller isaga caran wuxuu dhawaaqay golayaashay wanaas uma qalantid inaa kursiga ku jirta Alisson Becker sida Liverpool echo ee daabacayso dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Said Kolasin oo ku dhiman kooxda Arsenal asigana waxa la sheegay kooxda Nabi Maqsay wada xajood kula jira si uu dabcan si bilaash u aado markuu xil ciyaaradkan soo idlaado sida haatan Liquibi dasan ee daabacayaan tababaraha kooxda Chelsea ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel wuxuu maamulka u sheegay inuu fasaxan yahay Ross Barkley oo bishan Janaayo la fasaxi karo ama amaah lagu diro ama hal iibiyo Tuchel wuxuu dhahay Ross Barkley kooxda qayb kama ahaan doono sida haatan shabakada 90 minute ee daabaceyso bal markaan aan tagno gudaha Spain maanta sheekooyin kala duwan ayaa jiraan Spanishka ciwaanada waxa qaadanaya ninkii odaga CR7 4:00 saac koor wuxuu la kulmay George Mendes oo ay ka wada hadleen mustaqbalka dabcan isalku aadi doono shabakada Sport ee waxay leedahay warbixin exclusive ah helna waxa qayb ka in George Mendes iyo CR7 ay ka wada hadleen suurtagalnimada xitaa Barcelona uu ku aadi karo marka Ronaldo wuxuu leeyahay aniga Real uu ciyaaray iyo waxaas kale ma jecli sababta Ronaldo waxa la ogyahay markuu 2018 Real ka tagay Florentino Perez inuu ku xumeeyay oo uu dhaawayay la tahay mushaar badan kuma siinayn iska baxa marka Ronaldo wuxuu hadda Mendes u sheegay hadduu farsam ahaan dhameyn karo xataa inuu dhameeyo sidoo Barcelona ku aadi lahay oo halkaas la Liga Spain u shidan lahaa marka waa warbixin exclusive ee waa wali xataa helaan iska jaraa'id kale ma soo saaray Sporti laakiin hadda exclusive tahay in Ronaldo dabcan laga yaab inuu ku biiro kooxda Barcelona xagaaga nagu soo foole jaraa'idka Sporti aan si fiirana cover waxa ugu horeeya qorshaha uu dagay macalinka lagu magacaabo Shafi oo superkaabka uu doonaa Shafi wuxuu rawaa superkaabka inuu ka badiyo Real Madrid 4-0 sidoo kale koobkan gacanta uu ku dhigo macalinka saa dartay markuu wuxuu doonayaa ciyaartoyteeda wanaagsan uu gudaha garoonka la soo galo si operationkiisa u hirgalo inkastoo Barcelona wali ciyaartoy muhiim ah ka maqan yihiin haddana still wuxuu qabaa Shafi kooxda Ancelotti inay meel saari karaan
شبكه عنك اس مركي ان فيلن ايغان وهي كهادلايان او اسي غار كهادلا سوبر كاب كار بعد سكور ايمان دونا برشلوني ريال مدريد وحين كوفر كسيان فينيشيوس يدب عن عثمان ديمبلي او الين لبدان ايا غوامي كانا سوبر كاب او حساب بدن لو سوغاي سدو كلا دي ان فيرن شبكه دمارك ايغان وهي كوفر كسيان كوخدا سفيليا او قوسن لا كولنكي او دنبي هل جول ابري كوبديان او غانك شند بود وحا كغيس كوخدا ريال مدريد او ريال كاد و هو مقدنو كدخ هي سفيليا اي ريال او كليا سببته كوخيه كل دن واسعون لايين اتلتيك مدريد او دنبي سحاله بربدع لبي لبا وهي لا غلين كوخدا فالريال wa wuliyo goofre gondog bi xiliga dhimashada badbaadiyay kooxda simoni hatta barcelona barbadacsa ku farxad maadaama atletico isan ka fogaanin oo farqi u dhaxay duu atletico madrid afaraad ku jiraan barcelona waxay fadhiyaan sanad ay fadhiyaan shabakada caanka ee mundo deportivo markii aan filin ayagana waxay ka hadleen soo laabashada akhbaarta wanaagsan ee ku aadan ciyaaraha tayada wanaagsan ninka lagu magacaabo ansu fati iyo badri oo tababarka bilaabeen iyo veron torres saddexdan hadii la isku helo barcelona yaab iska celin kara sida mundo deportivo ay leeyihiin laakiin waxa la saddexdan laba kamid waxay u badantay super cup inay ciyaar doonaan sidoo kale waxay jiraadkan ka hadleen qodob ku aadan ciyaaranka lagu magacaabo dambeele oo mustaqbalka si ciyaarada la xalin laakiin barcelona ku dadaalay sidii janaay oo taqaluus lahayn ciyaarankan waxa si gaar ah baad goob ugu jirto kooxda lagu magacaabo FC Bayern Munich bal markaan aan tagay dhankaas iyo gudaha talyaaniga maxaa maanta sheekooyin ka jira inter spag way soo laabteen sanadka cusubna guulay ku dhaafurteen hoggaankana dariska ka soo ceshteen juventus kulan klaasig waxay ka badiyeen roma iyo sheekooyinkaas ciwaanada ku xardhan xilli salatan li haatan 32 xilli ciyaar kala duwan ayuu shabaqa si gaaray lagasaad al sportiva ku bilaabayna sababta magaalada milan ama qaad u shadantay labada kooxood bashal way guuleysteen marka kuwa duxileen inter oo weelayn sid farci dilak hoggaanka ay qabtay kooxda AC Milan farqiga u dhaxay labadan kooxood waa hal dibic laakiin ogaada inter kulna baaqo ah inter milan waxay boqdeen dhankaasi mar inter milan waxay la ciyaareen ay raadeen garoonkooda ku qaabileen kooxda kubada cagta lazio waxay kaga badiyeen laba gool hal ciyaar xiisa badan labada daafac skriniar iyo sokal bastonia shabaqa dabcan gaareen guushan inter siyan goolku dhashay jeeri immobile kooxda dabcan hoggaan murushi sare uu ku filnaan way hadda waxay kaga dhigantay simone isaay kooxdiisa sideed kulan isku xigta horyaalka badiyaan simone wuxuu leeyahay hadda aan diirad saarna arbacada iyo super cup ka san siri aan ku qaabileyno kooxda Juventus in akala AC Milan ayagana waa joogan farqiga hoggaanka hal dhibic kaliya looga haya kadib markii ciyaaranka tagay wanaagsan ninka lagu magacaabo Thiago Hernandez laba jeer shabaq u gaaray sidoo kale waxay leeyeen ninka lagu magacaabo Sandro Tonali wuxuu noqday extra man waxa la leeyahay Milan markay 12 ciyaartay garoon ku soo gasho ciyaarahan waxa jira laba iska dhig ama laba qof u ciyaaro qofkan lama waa Sandro Tonali ninkan xil ciyaarad qurux badan bartan kaga jira sidoo kale tan waxay leeyeen jiraa'idkan Ibrahimovic oo haatan lamid noqday Francesco Totti Ryan Giggs oo hadda kor u soo ragashay 32 xil ciyaarada kala duwan shabaq inay garan big man salatan assas ayuu sameeyay sidoo kale tan salatan 8 naadiyo kala duwan oo ka ciyaaray shan tartan ugu caansan shabaqoodu gaaray wuxuu ahaa score CR7 u gaaray uu barbaray maadaama Venezia ku biirtay macaamiisha salatan Ibrahimovic jiraa'idkan waxay kala qodob ka soo qaateen amaane macalin Stefan Pioli oo ay leeyihiin asigana kaalintiisu qaadana maadaama Milan ciyaartay badan ka maqayeen haddana Fermusonki taktiga uu dagaa macalinkan xiran ayaa Milan guusha seenay labada kulan ugu dambeeyay kadib waxaa diirada saareen farxadda Juventus iyo xanuunka Juventus farxadan waxaan waxay soo laabashay ajaayib badan ku sameeyeen kooxda Roma ee Jose Mourinho hoggaamiyo waxay kaga badiyeen 4-3 ay kaga badiyeen ciyaartan xisaab badneed oo Olympic Stadium lagu ciyaaray Bianca Neri si taariikh ah ku badiyeen laakiin xanuunka jira waxay tahay daawadaash qabadan ciyaaranka teeda wanaagsan ee Federico Chiesa jilib ka dhaawacmay maanta iskaan la saari doona waxa cabsi laga qabo muddo dheer inuu garoomada ka maqnaa marka nasiib waxaan ula jannaa Federico Chiesa hadii aan fiirno Corriere dello Sportivo ayagana waxay leen Inter Arroc Inter waxay dhan waasay dhagaxo kale lama jibin karo sidoo kale tan waxay leen waxay laba gool halka kaga badiyeen kooxda Lazio hal dhibic hoggaanka waxay kaga hayeen dariskooda AC Milan ciyaarna gacanta ku heystaan Bastoni iskrina guusha siiyeen Simone Inzaghi wuxuu leeyahay hadda waxaan u baahanahay super cup-ka Juventus aan garacno inaa kale waxay qodob ka soo qaateen leeyin Milan oo noqotay mo major inkastoo dhalinyaro ay kooxdu ku badan yihiin haddana qaabkay u ciyaaran waxa ka muuqda qaab major ah ama qaab bisel ah way arana ku dheehan taasoo ka caawisay Venezia 3 gool ibar kaga badiyaan inaa kale waxay leeyeen Atalanta oo 6 gool ku badiyaan sidoo kale kooxda Napoli oo gool muhiim u sii ciyaaran kooda lagu magacaabo ninka lagu magacaabo Batagna waxay kala qodob ka soo qaateen Juventus oo ku sameeyay remontada ama soo laabasho comeback ee kooxda lagu magacaabo Roma oo ay kaga badiyeen 4-3 waxay leeyeen Abraham hoggaanka ku dhibe Dybala ciyaarta ku soo celiyay Roma hoggaanka fogaasteen Mkhitaryan iyo Pellegrini shabaqa gaareen laakiin Juventus wixii dambe ciyaarta ka dambeeyay daba daqa gudeeda ayay kula wareeyeen qaybihii dambe Locatelli Kolarovski de Shigli shabaqa gaareen xitaa gool kulaad ka qasay Roma weerar ciyaaraha kooda teeda wanaagsan kaptankooda Pellegrini waxaana gool kulaad ka qabtay goolayaha teeda wanaagsan ee Polishka oo kaalintiisa qaatay ninka ugu magacaa Szczesny macna Allegri guushaana ku farxay sababtoo ah tan 4 dhibcood kaliya laga saaray kaalinta afraad oo ay ku jirta kooxda Atalanta waxayna iska reebeen kooxda kubada
cagta ee Roma oo ka mid ah kooxaha top 4 u dagaalamaya. Tutti Sportivo aan filino ayagana waxay leen special Juventus. Juventus taqaaska ay waxay sameen incredible comeback soo laabasho cajaib badan kadib markii Roma 3 gool halku badinayso oo garoonkooda la jooga ay ugu bedeleen 3-4 guusha ka qaateen. Chesney wuxuu badbaaday gool kulaad halka Jose Mourinho uu leeyahay kooxda mentality ma balan adkaysi ma lahan. Wuxuu dhahay kooxa aniga hoggaaminay 3 gool yahay ciyaarku hoggaaminay qayb labaad ayaa laga badinay wax la aqbali kar maahan ayuu ka dhawaajisay. Kastaba aad Jose Mourinho aqbala leeyahay tan way kugu dhacday loolanka Champions League Roma way ka haraban. Sidoo kale jaraa'idkan wuxuu leeyahay maanta ayaa saara doona iskan ninka lagu magacaabo Kiyaza oo jilibka dhibaatooyinka gaartay. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen iskuwadaagta waxay leen labada kooxood ee Milan ka dhisan oo ka dhaxaya Inter 8 kulan isku xigtay badiyan Milan waa ka hari la yihiin farqiga u dhaxay waa 1 dhibic oo kaliya. Sidoo kale waxay leen daraamada xiisaha horyaalka Talyaaniga uu leeyahay intaan kuma eke arbacadan waxaa jiri doona Super Cup-ka oo isku hor imaan doona Juventus Inter Milan oo labadan kooxood midkood uu guuleysan noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijkeena ee wargeysa ugu caansan ciwaanada sameeyaan iyo qodobada sports ku dambeeyay intaas aan ku soo celinayna hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channel-kan subscribe ino saar wa ku maasantiin daawashadina. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.